In a message here to the UK government, I am shocked and saddened by the way things have turned out. The UK taxpayers' money has been misused in Somaliland. There's no one has monitored what the money was used for. It is used for to set up a sub-clan militia. So and someone will be held accountable, hopefully. I'll come to UK and we'll sign the petition to complain about this procedure. Thank you very much. Dhamaan mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Mar labaadka waxaa mahad leh dadkii nala dareenka ahaa ee nala xidhnaa. Runtii waanu dareemaynay in maganaysa aan nala dareentiin sida ay waftidu noogu imanaysay, inkastoo la adkeeyey dhaqdhaqaaqa iyo fisidka. Waxaanu afduubnayn koox, baanu anagu ku afduubnay xukuumad u xidhan baanu ahayn. Anagu sharci maanu jabin, crimena maanu gelin. Runtii sida nolo dhaqmayna waxay ka baxsanayd xuquuq insaanka. Soddonkii sano wixii aynu ku naaloonaynaynu soo dhabdhabaynay way burburtay, maadaama qoys isugu timin gebigeedaba. Waxaa inan iyo aabihii iyo inan iyo adeerkii ayaa dadka ku tacadiyayay. Wallaahi Ilaahay baa ayaab kuu keenay. Haddaad aragtid saldhigga dhexe, jeel ogaadeen buu noqday. Aniga 4 saacadood baan daldalaa, intaa lugaha sabad layga soo daldalay aan lugahaygu sareen xagga hoose u daldalaayeen. Marka Ilaahay waxaan ka baryayn horta inuu ma rabo inaan ka hor dhaco. Wareysi badanna waan bixin doonaa marka dambe, in odayaasha ay nabadda insha allah ay ku soo dabaalaan arrinkan. Waxaan xaggan ka cambaaraynayaa dowladda UK oo dhistay booliiska oo iyo RRU-da aan wax monitoring ku samayn jirin. Lacagaha taxpayer-ga annaka lacagtiina laga qaadi jiray ayaa ciidan beeleedda lagu samaystay. Inamay roosku wada hayba oo isku kooxa oo baastuulada la ordaya. Marka waxaan cambaaraynayaa UK government, waanan tagi doonaa UK, Ingiriiskan ku noqonayaa. Waxaan public inquiry baan weydiin doonaa lacagta UK taxpayers aan ka mid ahaa dadkii bixin jiray. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.